dedelkeenu horumar buu ku jiraa oo maalmo maalinta ka dambaysa waxaanu tallaabsannaa tallaabo ka duwan tallaabooyinkii hore sidaa daraaddeed wax walba marka la soo kordhinayo faa'iidaiyo khasaareba waa leeyihi advantage iyo disadvantage labadaba waa leeyihi ise waxaa la eegaa advantageka keeba advantage iyo faa'iido badan sidaa daraaddeed waxaynu aaminsannahay in uu ka faa'iido badan yahay caymiskan casrigii caymiskeenii traditionalka caymiskeenii hore aynu ku soo caramaanay soddonkaasanaba aynu ku soo shaqaynaynay haddaan dhaliili mayno kaasuu baynu casriyeynaynaa inagu guud ahaanna ummad muslimayn ahay haddaynu ummad islaama nahayna caymiskeenii hore waa kii dhaqan ahaan iyo islaam ahaanba aynu ku shaqaynaynay kanna wuxuu waafaqsan yahay nidaamka iyo qawaaniinta islaamiga sidaa daraaddeed haddaanu nahay maamulka caasimada hargeysa alxaqiiqatan caasimada hargeysa waxa weeyaan waa hooyadii dalka jamhuuriyadda soomaaliland boqolkiiba toddobaatan gaadiidka dalkuna waxaanu aaminsannahay inuu ku sugan yahay caasimada hargeysa waxaad ogsoon tihiin inaanu soo kordhinay traffic light-kii mar kasta oo wadada dhiso oo mar kasta oo khatari soo badato waa mar kasta oo dadkeennu mas-uuliyad darradu ay bataan oo speedkan ay ku soconayaan gaadiidan iyo darawaliintu ay ka sii badanayaan waxaad ogsoon tihiin saddexdii sano eeanu joognay brioritiska iyo muhiimadda waxaanu saarnay mudnaanta koobaad waxaanu siinaynay wadooyin sii loo dhisi lahaa wadooyinkaasi waxay soo kordhinayaan inay shilal fara badan iyo khataro badan keenaan waxaan tusaale cad idinku ahaa the last five shantii sane ee ugu dambeeyey sanadba sanad ka dambeeya khataraha baabuurta ay geysanayeen way kordhayeen taasina waxaan tusaale u ah mar kasta oo wadooyinku ay casri sii noqdaan iminka wadada berbera corridor dee waxa weeyaan iyada laftigeedu mas-uuliyadaro fara badan baa imanaysa xagga gaadiidleeda ka imanaysa marka taasina waxay u baahan tahay shuruucda iyo nidaamka in badan in lagu ilaaliyo maalin kasta iyo sabti kasta badanaa waxaa noo yimaada taliyaha iyo tiimkiisa waxaa presentations lagu sameeyaa bal magaalada hargeysa waxyaabaha ka dhacay shilalka ka dhaca wiil kasta ugu yaraan 10 shil ayaa ka dhaca magaalada hargeysa oo khatar nafeed geysta oo khatar dhaqaale geysta marka waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo hoos loogu dhigayo hay-adana wada shaqeyn intaa ka dhow insha allah bidlahi kariim waanu yeelan doonaa wasaaradda gaadiidka oo iyaduna inoo fadhida intaa iyo ka badan diyaar baanu nahay waxyaabaha aynu ka faa'iideynayno waxaa ka mid a in aynu seefgarayno dhaqaale fara badan oo inagaga baxa maanta mag iyo muxuuhaa qalab baabuurta baaba'isa waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a in xagga sharciga iyo law enforcement la badiyo annagu hay-adihii fulinta ahayn ayaanu ka mid nahay kuwa shaqooyinkaa fuliya ayaanu ka mid nahay iminka waxaan wadnaa barnaamij ah dib u habaynta caasimada waxaanu doonaynaa hargeysa baanuha waan u shaqnay shirkadaha u kala guursha magaalooyinka kale waxaanu doonayaa labada koorne magaalada in loola sameeyo santaris ay ka baxaan oo culayska magaalada ee traffic jamka samaynaya in lagu yareeyo marka shaqooyin badan baa socda guud ahaan barnaamijkan waanu soo dhaweynaynaa wixii shaqaana diyaar baanu nahay xaggeega ku xidhanna diyaar baanu nahay aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waxaan tusaale waxaan leeyahay bimacnaa dadkeenna haddii aan muxuu ahaa eer wax loogu sheegin oo aynu markaaba sinkan ka gelinno culays baa imanayeen bal hay-adu iyo taymka aynu haysanno inaynu dib isuguya noqonaa waa muhiim dee dhowga ka soo baxaya iskaashatooyinka ayaana sababaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu